Tambang umat Somalan melalui juga amba tiba-tiba guyu terkejut orang ia tuh asimoda kalbiga iyo niyada anugu soo dhaweeyseen dalcaaylkiina iyo ilaalinta aqarnimada ilaalinaysaan hadii aan waftigaanahay aad iyo aad baan idinka mahadnaqayna walaalayaal waxaan la soo noqonay warsan iyo weersan dadka Soomaaliland iyo inta Soomaaliland jecel iyo inta xaqa u hiilisa safarkani wuxuu ahaa mid guul u ahaa oo taariikhda geli doona cadowga Soomaalilandna wuxuu ahaa mid dhabarka ka jabiyey oo ka nixiyey walaalayaal haddii in badan aynu soo halgabaynay iyo sanado badan aynu halga naf iyo maalba soo huray iyo sanado badan aynu dalka dhisaynay oo aynu dadkeena nabadaynay iyo sanado badan oo inta dalka dhisnay wixii dowladuba wax badan dhinaayeen oo dadkeenna u adkaysanayay oo qof walba Soomaaliyeedna qurbaha jooga ama dalka ha jooga u dhowaan adeegayay maanta waxaan idin ku bushaareynayaa shalay haddii dadka qaarkii ama dowladaha waaweyn ee superpowerkii ay dhahay naga leelayeen dowladdii adduunka ugu weyn inay maanta inoo soo jeedaan oo dadayso idina goobjoog maqan dhagihiinu way maqleen araggiinu u arkayo wixii ka dhacayay dalka Maraykanka walaalayaal shalay haddii hadalkeenna aan aad loo dhegaysanayn oo dhagaha cadowgeenu uu ka haystay dowladaha waaweyn maanta waxaad arkayseen iyada oo dhagaha dowladda Maraykanku ay aad u raaricaysiin oo dhagaysanayaan codka Soomaaliland iyo dareenkooda walaalayaal hadday dad badani awal hore odhan jireen waxyaalaha dabayshu xaggalayna haysaa waxba inaga siya waxaan idinku bishaaranayaa maanta dabayshu inay dabdhabarka inaga hayso ina riixayso oo leeda hore u socda guushu way dhowdahay walaalayaal waa arkayseen waxaan idinka maqnayn muddo dheer soo cishaa laba cisho saddex cisho la socday dhexda lagu jiray mooyaane intii kaleenu hawlgalay waxaanu galay 23 shir oo aanu la galay waaxyaha kala duwan ee dowladda Maraykanka iyo baayacmishirkooda iyo jaamacadahooda iyo macahadahooda baarista iyo hal shir oo jimcada qurubaha ka dhexaysa New York aha intaa waxaa noo dheeraa intaa inka yareen oo habeen iyo maalin ah oo igu badayeen dadkii Soomaaliland jeclaa u halgamay ee qurbajooga ahaa oo meelo badan isaga yimid gaar ahaan dalka Maraykanka dhammaan isaga yimid iyo Kanada iyo qaar waliba meelo kale ka soo duubay intaas intaa todobaad oo toogaa cashadka maqnaayeen gabar iyo waa hawl culus oo laakiin aan laga daalee naftu jeclaysanaysaan u wadi waxaa dhagaysanayseen oo aragteen maanta dowladda Maraykanka oo dowladdeedu ay aanu ku wada hadlaynay dalka Soomaaliland iyo wixii soo maray waqtigii adina goobjoog baanu ka nahay waxayna soo fareeneen naga sugayaan maanta waa ictiraaf oo qura baryadu kuma naaniman waxna sideedu kuma naaniman na taageeradu kuma naaniman intaba aan laga dhisanay ummadaasi xaq waxa weeye dowladdii qaranka weerar baa jeenay ictiraaf nagamaanay diidana waxay idhaahdeen maanta ay suugeen horreysa wax walibana wuxuu leeyahay 1 iyo 2 iyo 3 loo diyaar garoobo hawlahaas ee dowladdu waxaanu sa diyaar u nahay inaanu wax wal oo nabadooda qabsaanba idinla qabsano annagoo karaamo iyo ixtiraam oo isqadarina inaanu wadaagno wax walba oy ka mid yihiin 1 hadday siyaasadda guud tahay hadday nabad tahay hadday amniga beriga iyo badaba tahay hadday mushtar tahay hadday tahay aqoon waxbarasho iyo isdhexgal bulsho intaba waxaanu diyaar u nahay inaan nabadooda isqadarinayo inaan wadagalo oo aan hawsheedii bilowno oo aynu qaliyo warqad qaadano oo dowladda Soomaaliya jira loo bilaabo maanta se waxaan idinku yeednay inaanu albaabkeeda furo oo aan u baahanahay inaan iskaashana dad loo dowladda taasaan u yeeshida oo idina arkaysay walaalayaal waxaa goobjoog tiro wada haysaan telefoonada iyo internetka wada haysaa in dowladda Maraykanka labadeeda gola baarlamaan senatoriska iyo kongareesku ay laba sharci oy ku farayaan dowladda in degdeg Soomaaliland
loola wax loola qabsado oo si weyn loogu dhawaado ay farayaan dowladda. Waxaa arkayseen xeerar ama fariimo loo diraayo oy dabayaasha maraykanka ugu dirayaan muddad yare ayaanu joognay in ay dowladda arrimaha dibaddu si weyn wax ula qabsato oo hawlgasho Somaliland iyo war cidda u soo maraynin. Waana tallaabo maanta inoo kooban iyo albaab inoo furmay. Waxaanu idiin siidnaa oo aanu ka soo celinaa caalamka maanta shirkeennii iyo shirka aanu ku jirnay iyo fariintii aw qarankana noo dhiibay ee distoorku na faray ee qaranku noo yimaday qadiidada gaarsiiya ummadda weliba meelaha ugu waaweyn jimcada qurubaa ka dhexaysa Maraykanka in maanta intaanu geynay weliba miidiyaha Maraykankuna aanay ka warwareegine maanta af kasta oo adduunka lagu hadla lagaga dhegaystay iyo dal walba oo adduunkaaba waa gaarsiiyeen miidiyaha Maraykanka walaalayaal iyadoo ceedu kulushahay idinkoo wararka intiisu baddee hayay waxaanu maanta inoo sidnaa inuu inoo furmay xiriir cusub oo bilow ah oo laakiin dowlad iyo dad bay nooga baahan hawl badan. Maraykanka iyo dadkan dhegaysanaya intaasoo loo sameeyay shir iyo faasiilita maxay noo qadarinayeen? Annagu ashkhaas baanu ahay. Waxay qadarinayeen shacabka Soomaaliland meel uu joogo guyo iyo dibadba iyo halkanka ay soo galeen iyo dalka ay dhisteen iyo tala wadaaga iyo dimuqraadiyadooda iyo inay madaxooda doortaan iyo inay wixii gudooda khilaafkooda xaliyaan oo u dhabar adeegeen duruufaha adag ee haysta qadarintaa ku mutaysateen hawsha aynu soo galnay ee shicib loo dhabay ku mutaystay ayaa laynagu qadarinayay oo anaga naynagu ixtiraamayay idinka laynagu qadariyaa laynagu joogay. Waxaan u baahanahay inaanu halkaa ka sii wadno. Maanta meel Ilaahay lagu mahadiyaabayna joognaa waxaynu caalamka oo dhamme maanta dal kasta iyo af kasta laga dhegaysto laga hadlaya qadiyadda Soomaaliland. Waxa ku xiga iyada oo ictiraafka inoo muuqda maanta maalintii hore halkan aad ku imid ee aan kuna kari ka imid ee cilaaqaadka qolada xabareegoysa waxaynu ka balan qaaday halkan ahayd halkan aan tagnay. Inagu waynu wadaynaa adduunka dowlada boor tegaynaa caalamka oo dhan tuwal boor tegaynaa qadiyadda horeynaa iyagoo labadaba cilaaqaadka u jireen maantana Maraykanka u jireen hadday ku dhacayaan keli waa ku jiray. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Warka intaasaan kusoo koobay waa cadceed dad badan oo waynaga horeeya waa mahadsantihiin hawshaa ku timaadeen. Waxaa inoo ballana Soomaaliland inu hawsheeda iyo dhismaheeda wadno dadkeenna oo walaalamo gacmaha isqabsada inaga oo qadiyadeenna u dhabareegaanta yaraa hadhay qof waliba dhibaato uu qabo isaga oo qaranka horumariyadiisa ayaa inoo ballana